سبح ونكسن دا وضيال هالكن واقبناها ورارك كسو دوا دا ورارك يقود دن بيجا حالات دا قود قبل كسول يقود هان لان قد بدا ورقا نيد كوغسو قد بندو نو حاكم من دقونا ياد دقال علوس او مركا لأي كدع اي فرنتي غالباد اهم مقالة اللاس عانوت حلو وي اي صور فرديان عيدة مدا اس اسي اي سي اي عيدة مدا كلاي اي تاقير اي امامو الكبونتي لان اي عيدة كسوماليان سيدو كلا دين سو قد بندو ناه رابشا ديه كرد عاي بورمي يو اهان قبل قصول او ور علوس اي قصو صارين ما ملك قصو مالي لان حد دبا محاو غاقر شاسن ورقا يانا سو عبدي وحا او كلاسي كلا سي حالة دا داقال اي قلقشي قود اهان باه ديگان نذي كلا دوان اي سو مالي لان غار اهان مغالا waxaana uu cadeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka laascaanood isagoo markale carabka ku adkeeye in saciidani iyo maamulka puntlan gadaal ay ka riixayaan dhacdooyinka ka dhacaya somalilan oo la doonayo in deegaano kamid ah maamulkaasi laska horen asoo gub madan muuse biii oo sheega in marnaba cdanksnaan laga bin onlanoodaao gub grad jaamac oo kasoo hanjabay magaaladagarawe a jawaaba adaldoan kasoo yra qodobadaas ayaadaawan doontaan halka waa shabakada wararka ee qobnaha wararka waa maalinima talaad ah taaridan ay ku beegan tahay sagaalka bisha shanaad ee meey sanadaaan ku bilaabay weli waxaa cakiran xaalada guud ee gobolka sool iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee somalilan gaar ahaan owdal iyo sidoo kale gobolka sool gaar ahaan laascaanood سعدي الله صدا في وحجر الدجال لو يبنى بحيو رب شدة بورمي أو كلا دعي بور أه قبل قبل أوضل يا مقالة ذا حرمت أه قبل ك صل إلا ولي وحيسار وحيسار فضيع إذا ماذا ذا لان يصدق لي إذا ك إس إس سي أو جرب كهلا يا إذا ما مملكة لان كترسن waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaaladii u dambeeyey iyadoo ay ku dhaawacmeen dad rayid ah oo qayb ka ahaa dadkii banaanbaxaya halka kuwo kalena xabadihii laiswadaarsanayey ay ugu tageen iyagoo kusugan guryahooda haddii aan ku hormaro shaeqaadii ka dhacday boorame waxaa jira ciidama hor leh oo somalilan ay geysay magaalada borame iyo guud ahaan gobolka owdal halkaasoo la doonayo inay xasiliyaan dadka careysan ee banaanbaxyada dhigaya maalmahaba waxaa taagneed rabshad ka dhalatay dil dhowaan loo geystay sargaal ka tirsanaa ciidanka badda ee somalilan gaar ahaan kuwa ka howlgalaa deegaanada owdal ayaa waxaa dilkiisa kadib jiray qallaase xooggan oo ka dhashay somalilan waxaa ay si dhab ah uga hadashay dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay boorame iyagoo ku tilmaamay in gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan dagaalada iyo banaanbaxyada ka cosboonaad ee gobolka owdal gudoomiyaha gobolka owdal maxamed axmed caalim timbro ayaa waxa uu warbaahinta uxaqiijiyay in dhacdooyinka ka dhacay guud ahaan deegaanada somalilan gaar ahaan magaalada boorame ay ka dambeeyaan dadgana shisheeyo xambaarsan kuwaas uu ku tilmaamay inay ku daba gambanayaan dilkii dhowaan markaa loo geystay taliyo ka tirsanaa ciidanka somalilan gaar ahaan xeebta awdal buuq rabshado wata oo rasaas iyo banaan baxyo culus ay la socdaan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada waxaa jiray dad wax magarataa oo la soo adeegsaday kuwaasoo ay soo abaabuleen dad shisheeye oo doonaya in la burburiyo xarumaha dowladda somalilan iyiri guddoomiyaha owdal arintan marmarsi ayay ka dhiganayaan la xiriirtaa dilka sargaalka dhintay arintiisu waan <imitation> dadejinay oo waxaa dil toogasho ah lagu xukumay shaqsigii ka dambeeyey in <imitation> sargaalkaasi uu geeriyodo ayuu sidoo dsi raaciyey gudoomiyaha gobolka odl oo si carilga hadlay dhacdooyinki udambeeye ee ka dhacay guud ahaan gobolka odl gaar ahaan magaalada boorame gudoomiye timbro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in rabshadaha ka dhacaya boorame uga digayo dad ka qyb qaadana waaana u sheegaindaddhigaaysan ahanad markaa ehel la ah marxuumka la dila isagoo tilmaamay in gadaal ay ka riixayaan rabshadahaasi dad kiiskan ku hoos gambanaya oo doonaya in ay burburiyaan nabadgelyada ka jirta guud ahaan somalilan timbro ayaa ku taagtaagsaday in dadkaas laga soo aabuulo deegaanada puntlan oo uu sheegay in cadaawadda gooniya ay kala dhexeyso somalilan

dadka waxyeelada ka geysanaya guud ahaan deegaanada owdal gaar ahaan magaalada boorame waxaan dadka deegaanka u sheegaya inay iskasoo dhex saaraan dadka kusoo dhex dhuumanay sidoo kale hadalkiisi raacye maayarka magaalada boorame maxamed warsamo ayaa dhankiisa waxa uu shir jira idku sheegay in shaqsiyaad danag gaara xambaarsan ay ka dambeeyeen rashadihii u dambeeyey ey ka dhacay magaalada boorame ee dhiigga uu ku daatay ma jirto saacadihii lasoo dhaaf wax rabshadaa oo ka dhacay boorame waxaana u dambeysay dhacdooyinkii banaanbaxyada iyo rasaasti is <muchos> xige waxaa jiri dad xabsiga loo dhigay in banaanbaxyadaasi ay soo abaabuleen kuwaas oo maxkamada cadaalada la horkeeni doono dhanka kalena madaxweynaha xukuumada somaalilan muuse bix cabdi ayaa waxa uu qhudbad dheer uu ka horjeediyey baarlamaanka labada gole ee somalilan uu uga hadlay mar kale xaalada ka taagan gobolka sool iyo magaalada lascanood madaxweyne biixi ayaa mar kale waxau ku adkaystay in puntland ay ka dambeyso nabadgeli darradee soo fuod saartay dadka ku nool laascaanood waxa uuna tilmaamay in ay ka dambeyso dagaalada halkaasna ay ka horinayso sidii dadka reer lascaanoody somali lsa horkeenl madaxwene biixi oo sidoo kale tilmaamay in saciid cabdulaahi dani uu ku socdo wadan nacay beeleed sida uu sheegay waxaana uu sidoo kale shaaca ka qaaday in dhowaan dani uu sheegay in dagaalka uu sii socon doono ciidamadiisana ay ka dagaalami doonaan laascaanood isagoo ku hoos gambanaya shahar qabiilad ayuu yidhi madaxweyne muuse biixi cabdi oo wejigiisa laga dhehan karay cara aad u xooggan oo u qabo saciid dani cidna uu aaba yeelimeyna ayuu yiri cidna ka akhrisameeno in nabadgelyada somaalilan la carqaladeeyo puntland ayaa si toosa uga dambeysa sida kucad hadalada buntland ay jeediyaen gaar ahaan madaxweynahooda dani ayuu yihi madaxweyne muuse biix cabdi dagaalka waxaa abuuray maamulka puntland oo aan ka gamban in dagaalka toddobaadkii hore markii ay ka hadlayeen uu sii socon doono ciidamadooduna ay ka dagaalami doonaan laascaanood waxaa kale oo intaasi kusii daray in buntland ujeedka ay ka leedahay ay tahay in ay iska hor keento ama ay kala qaybiso dhulka somalilan balse arintaas ayuu yiri muuse bixi waa ay ku fashilinta puntland sidoo kale waxa uu sheegay in xirilxumada soo kale dhexgashay dani iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud arintan ay lug weyn ku leedahay waxay puntland ku taamaysaa inay hesho qayb ka mid ah dhulka somalilan iyado oo doonaysa in colaada laascaanood ay uga aargudato filla soomaaliya ayuu sidoo kale yiri madaxweyne muuse bixi cabdi

muuse biixi ayaa si adag waxa uu sheegay in marnaba ciidanka somalilan aan laga saari doonin dhulka sool iyo magaalada laascaanood waxaana uu sheegay in gacan biri ay ku qaban doonaan dadka nabadgelyada deegaanadaasi ka wada waxa ka socda hadda laascaanood aad ayaan uga xumahay lama eegan karo wax socda waxaa sidoo kale leeyahay reer laascaanood nabadda wax dhaama ma jiraan waxa ay dadkaasi laascaanood uga kacaan ama ay barakacaanna ma jirto waxaan mar kale ku celinaya nabadda laqaata u yiri madaxweyne muuse biixi cabdi oo hadal sanadeedkiisa ama shir sanadeedkiisa ka horjeediyay baarlamaanka somalilan hadalkan ay waxau kusoo aadayaa iyada oo mar kale dhowaan ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka sc huwanta iyo ciidamada puntlan dagaal uuku dhex maray furimaha ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada las canood waxaana arrintan ay uga sii daraysaa shaqaaqooyinka iyo dagaaladii u dambeeyey ay ka dhacay laascaanood xilli muuse biixi sacad uu sheegay in ciidankiisa dagaalka ay sii wadi doonaan dhowaana ay soo afjari doonaan kooxaha huwaanta ah dhanka kalena garaadjaamac ayaa jawaab kuula ka bixiyay hadalka kasoo yaray muuse bixi isagoo sheegay in muuse uu doonayo inuu adoonsado ama uu gumaysto karee raasacaanood balse arrintaas ay diidan yihiin garaadjaamac ayaa waxa uu sidoo kale jawaabtiisa ku salleeyey ina iyagu diideen inay is-dhiibaan iyo gunnimo wax usheegay waxaana isaga oo garowe ku sugan uu shaacag ka qaaday in dagaalka dhankooda ay sii wadi doonaan guud ahaan warkii o aad kala socoteen shabakada wararka qubanaha wararka waa naga intaa sabskrab nosaar oo rukumo janadkan si aad u hesheed haddii jaer wararkii uu dambeeyey a xaaladda dalka waad ku maasan tahay la socodka warkan